سياسيينتا اللي بعندا آه إن هوينكا صحافدة وحنوجو ما هتعلنا يا ما شذا يو ما أنت هنا نقل غيب قادتان شركة جرايد ما أنت وحي كوب بيجن تاي مالكي قرحة ويناي وكدع بلدوين oo ay ku lagu laayay dadkii ugu muhiimsanaay deegaankaas Iran waxaan leeyahay Allah u naxariisto hadda oo 14 sano ka soo wareegtane wili dadkii sidii u dhimanayaan macneedu waxa waa wax weyn ayaa naga qaldan aan hirshabeele aan waxa xaqiiqe oo dhamaanteen aan marqaati ka nahay ماشي كلية كشقيسو ورابورك مقدشو أو إشرار كل جلان سفارة ده كل جلان أجانب and أيوة كده عاد أنا يا إني مسؤول كيهين تدك ديجان كاس وحامر قاتي كان هاي إن شباب الله ده دحه عرور يدمر يو ويلو لقولة أو دجالب بلدية لقى أبورة waxaan ognahay in isbaarooyinka gobolka kaliya ay yaalaan maamulka yaalaan inay tahay Hirshabeelle gobolada maamul goboladii lamid aha hay'adahoodii dawladda way dhisteen one vote one person one vote ee u socdaan anagana waxa marayna 2023 isbaaro horta Hirshabeelle magac ahaan u jirtay ee uma jirin and practically uma jirin annagana waa u dul qaadanaynay waxaan islahaynay ilaahay awood badan ama waxaan shaqeeyaan bariyahan waxay aad ugu mashquuleen imankii deganaa xalane inay magacaabis aanan dhamaad lahayn oo dadkii deegaanada iska horkeenaayo ay ku dhawaaqaan waxay keeneen in deegaano degmooyin la magacaabo xilli dagaal lagu jiro oo al-shabaab lagu lala dagaalamayo waa ugu digney waxaan isku daynay inaan u aqal celino una sheegno inaysan xilligan munaasib ahayn magacaabisyadan la sameynayo maanta horta maradiya ka dhacday gacanteedeena isku toogatay Hirshabeelle maanta laga bilaabo waxa idii cadeynaya dadka aniga aan ku matelo baarlamaanka federaalka aan ku matelo in wax Hirshabeelle la dhaho aysan aqoonsanayn meel ayna hor ugu shaqeynaysay ba jirinba waxa waaye waa waa u amireynay hadaruun idii sheego waa waa ka xishoonaynay waa waxaan lahaynay ama wax hagaagaan waxa maanta Hirshabeelle isku toogatay gacanteedii anagu dadaan matelnaa dadka aan matelno rabitaankooda inaan ku shaqeyno waa rabitaankoodana wuxuu soo dhigay in wax Hirshabeelle la dhaho aysan aqoonsanayn waxa kaloo jiraan idii sheegaya dagaalka lagula jiro shabaab shabaab kaliya dagaalka kuma jirto waxa kula jiro dad ay adeegsato oo ay ku ka tahay Hirshabeelle Cali Jeyto aan ognahay halgankii bilaawday ee kacdoonka ahaay ee ummada Soomaaliyeed inda uu ahaay hoggaaminay rag xalay isu geystay xisaab oo ah in xilki laga qaado qofka xilka waa laga qaadi karaa waa dowladnimo laakiin waxa jirta waqti munaasab marka anaga mar labaad mar saddexaad waxaan u tacsiinayaa Hirshabeelle waa dhimatay waa la duugay maanta ciddii iskale saasa uu ogaato Hirshabeelle waa la duugay maanta horta kow waxa kaloo aan rabaa inaan la hadlo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u socdo UN Security Council si looga qaado dalkan cunuqabateynta hubka maxaa isku soo aadiyey in maanta xilki laga qaado oo dagaalkii shabaab ninkii hoggaaminayay la saas loola dagaalamo iyo safarka madaxweynaha uu ku aadayo New York maxaa isku soo aadiyey anigu waxaan aaminsanahay waa dadka fashilinaayo horumarka dalka Soomaaliya madaxweyne waa lagu fashilinayaa warkii aad dhihi jirtay dhooqa lagu gelinayaa madaxweyne arrinkan arrin iska dhacay ma aha Hirshabeellana ma jirto Hirshabeellana anaga waa diidnay meelay ka talisana ma laha waxaan rabaa baaq inaan u diro
سراكيشا شيغان ايو اني جوغان غوبل كهيران او اوشقه هيرشبيل وحان ادي كو باقيا قوان كالاقاتي هاي سكو هر استاغينا حتى باقا وحو كو سعودا مدحوين كو حيغانك داد كادا وحي ربان لنع كرع هدي اكرع اي سيد والاقا هر ليحنا تاسانا ادي كبالان قادا ايو هيرشبيل وعودا ماتي هدي اللي سكو سو نقون ايو دولة فدرالك ايان كالتشنينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومهتنتين. باقولي باي واحد شكتا وحبيك بلاوضة وان حدود لهين وحبيك بلاوضة حدود لهين وبيلي بغرك بدعكتا بيلي بدح اميدك بودن وسكر لي ملابا عشان تقرأ دونك كل ليه ما أحلقت بيلي هو بريمير ماستركار أي سوري وهي ما سمح لي سكي اللو حدودها كو أديقو بريمير ماستركار كوب كستو أو أدوني دكا جوكتو خدمة الله آن.